Maria. Ah. Udal kumid horo wax ku cunta. May. Ah, mudal la kaalena. Hawla soo dhawada. Hadi kan. Walaal waxa doonaa kaluun. Dad dibnaash ku soo weydo maalintii ay weydo ha maalintii kooda ha yam kii gooray ah jeeb kaaga hayro jeeb kaaga de ha jeeb kaaga ha abba bay ka hayd haydaneyo ya ariya ah ha ku miigana dad aad u qaadane iska yare yam ya yam ariya bis kamaa u qoon فيش في وين يا مع بسم الله الرحمن الرحيم يا وين يا ولا واه يوم خل اه شد عت بالحيو قصه مش ثاني يا ابوي لا مش ثاني هو ها سامع قوايا خلو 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 ما عليك بيا حسان كويسي الزونك معانك تلزمك ويا بلدي Why ever? He figure mo da burbuna. Han ayali figure. Ana hado shay ku aya. Haye. Sidii hore ma hadirdu. Walaa ilbaxa. Haye. Khaluuk markaa hilibi walaha. Laakin aqoon xumeen haysay. Haye. Ma garta. Haye. Mid fasalaha ma cunu jirtaad moodo. Rashaxaday. Ah. Ma safiixaha. Ma cunu jirtay. Ah. Imgana hilib geel mid moodo cunusa. Waa burbur. Waa mid tibe. Soo maaha. Ha. Horaa loo mara. Waxba la fahmay. Haye. Hada fair fish. Waxay tobaro furtay dadkii. Haye. Waxay faasisay kaluunkii sidii loo jirjiray qaabkii macnihi marka kubad qawgiisa la ilaaliyo. Nadaafadiisa. Laba. Ma garatay. Caloosho laga saaray markiiba. Haye. Dhadhanka. Kadib markaas u dhadhan fiican iyo udug keenaya. Kii hore siifad ku taqaan. Ha. Kana waxa gaarta. Udgoon. Ya ilaaha al-aalam. Rabbi ku celiya. Ku celi. Waa. Waa kama qeyn hadal ku qaadan. Waa hadooda. Haa. Waa ma xarfu musayar macna wada. Adigayso. Haa. Imka. Kalunku waa bariga hore waxa ino ima jiray. Waxba deemayna garin. Aqoonaan baana. Haduu doono mid cabay. Mid muxuu hayto todoba dhax 8 tan dhax. Waqti yahay. Inuu nolayahay. Haa. Xal ku garin. Dee baba la kala garanay mid oo dooro qurmay baa la soo dhig maxaad ka garanay in aan arimo xatooyay oo kala sheega ma kala garanay baa ma kala garanay anuu waan bartay ma kala garanay hadaba ina keen oodanna ha ku kordhiyo ku kordhiyo cilmiga ina keen weydiinayna sax gartay ma aha u dhaydu aqoonna ka si korsa doonay hudheelka garanaysa ah waan san meerad de framework sax waro freenabe araa no kale bidalo kime freenabe ah bidalo baa mid kala de mid ya ruu macay ni kano dadka kaluu ka jahilkaaya baan doonaya inaan mar dambe lagu gaadin magaranaysa kaluun xumaaday oo iska fahmo inaan bila saxan waxaan doonaynaa inaad noo yar sameeyso si aad noo kala tusto kaluunka in marka uu xun yahay iyo marka uu wanaagsan yahay si lagu kala ogaan karo farsamada kaluun kala ogaan karo sax haye waxa jirta kaluunka ma aragto haye astaanta gudaha ma nageen kartaa gudaha ma nageen kartaa una soo baaqti noo yalan haye inaad aan quraan inaad nagee damina wax gabar xafadaydu ها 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 kan weyn ee baray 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 waxa qoro waxa qoro ma laha kala kan ma qoro waxan baad eegtay buurnaanta iyo weelanta baad eegtay soo wan leh kan iyo qayb kan hadaba wax xumaado waa la weeydi kaluunka cusub waa kaluunkan allah warhayaa haye ila arbaxa lagu kala ogaanaya marka waxa lagu kala ogaanaya meesha ugu horeysa aad ka eegaysa kaluunka inuu fresh yahay ee kale waa indhihiisa haye ishiisa balag kan waa kaamil ah kan waa kaamil be soo moodid inuu nool yahay soo moodid mise waa kaamil sheegay kanag haya haya way aqtiisha haya way biya laqba
meesha ugu horeysa aad keegaysa waa isha. Halka labaad aad keegaysa waxa weeyaan sida maad kalluunka farta ka odhanaysa. Hadduu soo noqon waayo kalluunkaasi wuxuu yahay? Wuxuu xumaaday. Baka neeg. Dubay kuu soo raacaysa. Farta gelibi mayso. Kan dubay soo raacday. Waa halka labaad aad keegayso. Kaasina kaa diisan. Waxaad kaleed keegaysaa. Halkaasaad saa u qabanaysaa. Kalluunkaas wuxuu xumaaday. Halkaas waa in casaatay u ekaatay dhiig inay leedahay oo kale. Waa meesha labaad saddexaad aad keegayso. Saddex meelood. Waxaad kaloo keegi kartaa. Hadduu kalluunku ur sameeyo, halkaasaad ka ursanaysaa. Hadduu siifad yeesho, waad kaga tegaysaa. Hadduu siifad yeelan waayo laakiin kalluunkaasi uu cusub yahayoo waad iibsanaysaa. Ninku waxaan filayaa mar dambe laguma khaldi doono. Kalluunka xun iyo kalluunka wanaagsan. Waa si fiican baad u fahantaan ma leeyahay? Si fiican baad u fahantaan. Sax. Maxaad markaa bulshada leedahay? Bulshada waxaa leeyahay. Aan ku baraarujinaya. Islaamaha soo sarbada imanaya. Shan daqiiqo soo dhigo oo. Shan daqiiqo sii araro oo. Yaan lagaaga sheekaynay. Meesha ma kaala? Haadee. Ee loo. Anna waxaa leeyahay. Qalbi dirshaa labdigaya oo dadka iwaaya kor u qaada hadduu xagaasiyo wax raga gabay maxay lu yeelaha laba kale tegey sukeera jacayl laliyaha bulbul arsaa aba bay la socda.